maamulka jamciyadda khayriga ah ee afur kalkaal ayaa timir iyo caano gaarsiiyay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa maanta qaybtiisa lagu xanaaneeyo dadka maskaxda ka xanuunsanaya Axmed Yaasiin, Sheekh Umar, Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Faarax Yuusuf oo ka tirsan gudida maamulka jamciyadda Al Khayriya ee afur kalkaal ayaa waxay sheegeen in deeqdaasi timirta iyo caanaha ah ay soo gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa iska soo ururiyeen dhalinyaro wax ku soo baratay dalka Hindiya oo ku sugan dalka gudahiisa iyo dibaddiisa kuwaasi ugu talagalay in ka qayb qaataan caawinta dadka danyarta ay ku sugan gobolada dalka Soomaaliland. Waxaan u keenay agab ay ka mid yihiin caanihi iyo timirti. Caanaha waxaan u keenay 84 mid oo 6 kartoona, 8 kartoona iyo sidoo kale 34 mid 34 kartoon oo timirti wanaagsanayda. Waxaan ugu talagalnay inaynu saacaha caanaha iyo timirta la isku siiyo xilliga saacaha 10 ilaa 9ka horena waan ugu keenay jirnay sanadkii hore waan ugu keenay sanadkii kasii horeeyay waan ugu keenay masha Allah marka maanta waa meesha ugu habboonayd waxa kaloon u wadnay nin ka xiira oo si ay noola ciidaan timaha ka xiira garka ka xiira ayaan ugu keenay oo dhammaan ka xiiri doona wixii u baahda alaabtan aan wareejinayno waxa aan noo soo wakiishay oo nagu soo hagaajiyay weerax charity organization ka samaysan noro waxaan leenahay walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay waanu gaarsiinay wixii aan ugu soo dhiibteen dadka dhimarka ilaahay xasanaadkeeda iyo khayrkeeda hayda siiyo ugu dambeyna rooda oo ka mid ah mas'uuliyiinta isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qaybtiisa lagu xanaaneeyo dadka maskaxda ka xanuunsanaya iyo mas'uuliyiin kale ee qaybtaasi ka tirsan ayaa jamciyadaasi uga mahadceliyay deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen waxaana ay xuseeneen deeqdaasi tahay mid dadka ku jira isbitaalkaasi ay u baahnaayeen maadaama ay fooda inagu soo hayso munaasabadii Ciidal Fitriga waxaan uga mahadnaqayaa muxsiniinta ummada muslimiinta saakiinta ee dhimirka maskaxda ka xanuunsanaya ee soo xasuustay ee soo caawiyay bisha Ramadaan maalmihii khayr kale lagu jiro Allah caawiyo waan duceynayna anaguna masha Allah dad soo aragteen meesha saanu galay marka masha Allah kaydad baan u sameeyney hurdooyinkii maxaan kula casreysan nadaafadii hor dhaqaatiirtii masha Allah indhiina ku soo aragteen alaabtan waan ka gudoonay qoladan afur kalkaal ee muxsininta actually maaha markii koowaad iyo markii labaad toona mar in badan bay saacadaan dadkan maskaxda ka xanuunsan ee isbitaalka guud ee Hargeysa ee qaybta ka ah aad bayna ugu mahadsan yihiin runtii Ilaahay xasanaad iyo khayr baha ka siiyo intii ku tabaruucday iyo intii ka hawlgashay iyo intii ka qayb qaadatayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro